السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. nebi muuse calayhi salaam waxa uu ahaa nebi noloshiisa oo dhammi ay xambaarsan tahay dhacdooyin la yaab leh laga soo bilaabo dhalashadiisii ilaa uu ka geeriyooday. muuqaalkani waxaan ku soo gudbin doonnaa qisadii dhex martay nebi muuse calayhi salaam iyo malakul mawd oo ah qiso cajaa'ib badan aadan hore u maqal. haddaba daawade, haddii aad nagu cusub tahay gambaleelka furo, fiidiyogana laag saar, asxaabtaadana u sheergareey. waxay ka wariyeen bukhaari iyo muslim inuu abuu hurayra radiyallaahu canhu uu ka wariyey nebi muxammed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee inuu yidhi, ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu malakul mawd u diray nebi muuse calayhi salaam si uu nafta ugu soo qaado. malakul mawd wuxuu u yimid nebi muuse calayhi salaam isagoo iska soo dhigay bani'aadmi, wuxuuna u soo galay gurigiisii isagoo ka idan qaadan. markuu nebi muuse calayhi salaam uu arkay malakul mawd, feer buu isha kaga dhuftay, ishiina way ka soo dhacday malakul mawd. kadib malakul mawd wuxuu u laabtay ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, wuxuuna ku yidhi, waxaad ii dirtay addoon aanan rabin inuu dhinto, ee rabbiyow maxaad i faraysaa? markuu sidaa yidhi malakul mawd, ilaahay ishii ayuu u soo celiyey, wuxuuna amray inuu mar kale aado nebi muuse calayhi salaam uu ku yidhaahdo, waxaad gacantaada saartaa dibi dhabarkiisa, inta timo ay gacantaadu ay gaarto ayaa lagaaga dhigi doonaa cimrigaaga inta ka dhiman, oo halkii timba waa 1 sano. malakul mawd wuxuu u soo laabtay nebi muuse calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi wuxuu ilaahay ku soo yidhi. kadib nebi muuse wuxuu weyddiiyey malaggii, maxaa ka dambeeya haddii aan noolaado muddadaas oo dhan? wuxuu ugu jawaabay malaggii, waad dhiman. markaas ayaa muuse calayhi salaam wuxuu yaqiinsaday in dhimashada si looga carara aysan jirin, wuxuuna ilaahay ka baryey inuu markaa nafta ka qaado. waxaana lagu aasay dhulkii barakaysanaa ee shaam, meel u dhow waddada godka cas. allaahu aclam. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور